Xuska kontensanad gurada farta Soomaaliga ayaa lagu qabtay magaalada Jigjiga xalay waxana ka soo qayb galay aqoonyahanno iyo sidoo kale oday dhaqameed abwaano dhalinyaro iyo marti sharaf kale oo ka soo qayb gashay madashani waxana halkaas la iskula wadaagay dood cilmiyeedyo iyo barnaamijyo ku saabsan xilligii la bilaabay aasaaska farta Soomaaliga ugu horeyntii madashaasi waxaa ka hadlay qayb ka mid ah marti sharafti iyo aqoonyahankii ka soo qayb galay waxaana ka mid ah hadalladoodii af lagu hadlo waa xilliga ugu horeeya isaguna ee wax bani aadam isku garto isku maam noqdo wax badan oo aan ilaa shalay maqlaayay oo cabasho kala dhaca iyo horumarka meelo badan iyo sida afku la'aantiisu ay ugu xidhan yihiin ayaa dareen badan oo inaynu wada ogaano ah. Haddii uu afku sidaa yahay, hadalka oo qudhi meel mar maaha, marka uu sumad yeesho oo xarafka codka bani aadamka, codka dhawaaqa, codka sumad loo yeelo oo sumaddu xaraf noqoto oo xarafku xaraf raaco. Af Soomaaligu inuu laandheera yahay aan Uganda ka soo jeedinay oo ururkan ayaa hormood u ahaa waxyaabihii noogu jiray ee afafka kale aan kaga badinayna hal iyo labaan idin xasuusinaya. Ereyada lamaan waan kaga badinay afafkii kale. Ereyada lamaan ama waxaan afka qalaada yidhaahdaan compound wordiska yidhaahdaan aan kaga badinay weliba si cilmiyeysan bay ereyada lamaan ee Soomaali ugu samaysmaan iskama samaysmaan. Tusaale ahaan qureecda oo kale af Soomaaliga saxda ah ee loo yaqaana waa afur. Cuntada soonka unbay dadku afur u yaqaanaan laakiin qureecduna waa afur. Habeenkii oo dhan maadaama oo qofku af xidhan yahay uu sooman yahay. Subax markuu gaadho ama aroortu markay gaadho afkiibuu furayaa cuntuu bilaabayaa afur. Kelmaddaasoo keliya ayuu Ingiriisku inagala mid noqday breakfast leader. Fast waa soonkii, break waa jabintii soonka. Qoladaasoo xabadda inagala mid noqotay mooyaane qolo kale oo erey lamaan oo cilmiyeysan leh ilaa hadda ma hayno daraasad in lagu heli doono mooyaane. Waxaa ka mid ah afmeer, waxaa ka mid ah afmiinshaar, waxaa ka mid ah badhigantaal, waxaa ka mid ah daryeel, waxaa ka mid ah dabshid, waxaa ka mid ah dhagax oo markii la sameynayay dhagaxa waa la qaaday baa la yidhi qof baa lagu dhuftay dhag buu ku yidhi qofkiina ah buu yidhi waa la isu geysto waa dhagax baa la yidhi. Horta waa idin soo dhoweynayaa, Allah idin sharfo, waadna sharafteen, waad noo timaadeen. Laakiin runtii waxaa qiiro iyo igu filan inaan caawo halkan dadka kuraastan ku fadhiya iyo dadka xaggaa fadhiyaba markhaati ay ka yihiin inagoo jigjiga joogna inaan farti Soomaaliga ku xusayno hooygii halganka Soomaalidu ka bilaabmay. Marka waqti ma jiro, marka waxaan ku faraxsanahay Soomaali waynu wada nahay, waynu u wada dhalanay. Waxaan aad iyo aad ugu faraxsanahay labadii sano inoo soo dhaaftay inaan reer jigjiga bartay, inaan la socday, inaan la shaqeeyay. Sharaf bayna ii tahay sidaan idiin bartay. Waana idinka wada mahadcelinayaa. Marka waa inaynu ku niraahnaa dadka dhahaya Soomaalida yaa af garanaya, maba i garanaysidee saad iigu shaqeyna ama wax iigu qaban, horta i baro. Marka farta Soomaaliga xusidaa mudan aan baranno, aan qorro, aan si fiican ugu gabayno. Waxaan ahay Mustafa Deeq, wararka laanta afka Soomaaliga CBA. Magaalada Jigjiga. Waaw, asbuulkiisu fiican saaxiib. Wadkeeshi sama? Maasha Allah. Saaxiib maxaad ku shubatay? Waxaan ku shubtay xilma furan. $10 baad ku shuban kartaa, $5 baad ku shuban kartaa, $15 baad ku shuban kartaa, $20 baad ku shuban kartaa.